xidhnow badda has 24 TV. Shirkadda Dabshiil Group ayaa maanta qalab caafimaad iyo gaadiidka gurmadka degdegga ah ambulance ku wareejisay wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland. Qalabkani caafimaad iyo gaadiidkan ayaa ka mid ah deeqa hore shirkadda Dabshiil Group ugu deeqday madal kooban oo loo qabtay wareejinta deeqdan oo ka qabsantay xarunta kaydka daawooyinka ee magaalada Hargeysa. Ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiinta sarsare ee shirkadda Dabshiil Group iyo mas'uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland. Ugu horeynba waxaa madasha wareejinta deeqdan ka hadlay Cabdirashiid Faarax Axmed oo ka mid ah mas'uuliyiinta sarsare ee shirkadda Dabshiil Group, isagoona ka warbixiyay qalabkan iyo sidoo kale faa'iidooyinkiisa iyo waliba qiimaha lacageed ay joogaan. Sidoo kalena waxa uu mas'uuliyiinta wasaaradda caafimaadka Soomaaliland kula dardaarmay in qalabkani sida ugu fiican looga faa'iidaysto islamarkaasina la daryeelo. Sharaf noo ah daawnaha shirkadda Dabshiil Group inaan wasaaradda wasiirka iyo agaasimihiisa ku wareejino qalabkii shirkadu ballan qaaday qaybtii ugu horreysay. Qaybaha qalabku soo socda wuu kala dambeeyaa, waxaana sababaya inay mar wada iman waayaan gaadiidka iyo COVID-19 oo dunidii kala xayiray, oo diyaaradii xayiran yihiin, oo maraakiibta xayiran tahay baa waxay sababi weyday in qalabkii aanu mar qura ugu talagalay inay yimaadaan uu iman kari waayay. Marka intii timaadaba, maadaama dadku baahidiisii ay taagan tahay in la sii gudbiyo oo marba meeshu loogu talagalay loo sii gudbiyo, inaanan sii hayn oo aanan anagu halku hayn aanu wasaaradda u soo gudbino ayaanu go'aansanay. Shirkadda gudoomiyaheeda iyo saraakiishuba waxay go'aamiyeen markaanu qalabkan soo iibinaynay inay dadka loo soo iibiyo wax manfac leh oo wax u tarayo raandhiisle sida mashiinadaas oo kale. Laakiin aanu waxyaabaan yar afka lagu xidho waxaanu aragnay wax garanaysa aan wax weyn taraynin, laakiin bal wax dadka wax u taraya inaanu keenno. Qalabkan maanta aan wareejinayno maca gaariga marka lagu daro ambalaaska 200,000 ayuu imka marayaa. Waxaan hore u dhiibnay kaasha mooyaane qalabkii kalena weli wuu soo socdaa. Geestooda waxa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland Dr. Maxamed Cabdi Xirgeye iyo wasiirka horumarinta caafimaadka Soomaaliland Cumar Cali Cabdilaahi, iyaguna si weyn ugu mahadnaqay shirkadda Dabshiil Group. Alaabtan iminkaynu la wareegayno oo isugu jirta mishiinka la yidhaahdo PCR-ka oo run ahaantii mishiinno kalena ay qaarna inoo soo socdaan, qaarna horey noogu yimaadeen, ambalanska iyo oxygen concentrators laba xabba ah waa hordhici alaabtii ay ballan qaaday ama agabkii ay ballan qaaday shirkadda Dabshiil, taasoo aan leenahay ilaahay ha ka jisaa siiyo meeshii ay ka soo saareenna wax khayr qaba allaha ugu bedelo. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahadcelinayaa madaxda shirkadda Dabshiil horun ahaantii halkan maanta aanu joogno in qaybtii hordhaca ahayd ee ugu horreysay ee agabkay ballan qaadeen ay nagu wareejiyaan. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa, waan ka gudoonay, waa sharaf bay noo tahay iyaga iyo annagaba. waxaana tilmaan u tahay iskutashiga iyo ummaddu inay ku xisaabtanto awooddeeda iyo dhaqaalaheeda iyo xooggeeda inay wax badan ka tari karto in dhibaatooyinkayna soo food saara aynu si fudud uga guulaysan karno, inagoo isticmaalaynaa kharashka ugu yar, waqtiga u gaabanna kaga howlgelaynaa. Hore waanu ugala wareegnay shirkadda qalabko dhammaystiran oo ka koobnaa laba mashiin oo kuwa sameeya oksijiinta oo waaweyn oo soo socda iyo ambalaasyo saddexa. waxaa kaloo beriga ay nagu wareejiyeen mashiinka PCR-ka oo uu dhammaystiran yahay mashiinadii kale caawinay iyo qalabkii kale iyo sabalaysku u baahnaaba. waxaa kaloo nagu wareejiyeen qalabka caawiya neefsiga. maanta waxaynu u joognaa waa hordhicii alaabtaas oo ka kooban ambalanska aad arkaysaan iyo laba ka mid a agabka caawiya neefsiga iyo mashiinkii lagu baaray xanuunka. intaasaanu maanta kala wareegaynaa. gabagabadii wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland Cumar Cali Cabdilaahi ayaa ku wareejiyey qalabkan caafimaad oo ka mid yahay mashiinka lagu baadho cudurka coronavirus ee PCR-ka iyo gaadiidka gurmadka degdega ah, ku wareejiyey barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer qalabkan oo lagu isticmaali doono isla markaana la geyn doono cusbitaalka guud ee magaalada Burco oo u adeegi doona dadweynaha ku dhaqan gobolka Togdheer iyo guud ahaanba gobollada Bari. laakiin si gaar aanu jecladeedan u yeelan doonaa waan ognahay meesha ka soo baxday. waxaanu halkan ka shaacinaynaa qalabkaasi oo ah ambalanska iyo mashiinka lagu baadhayo oo wali mashiinka waxaa rabaa inaan caddeeyo. mashiinkaasi waa mashiin muhiima oo qayb ka qaadan doona baaritaanada xanuunka,
وحالا ديگه دوانا مغالا دا برعو وحانا يسنقنا دنكي سهل كاسي كالي برساب كحيقينك قوبل كا تقدر محمد عبد النفقو سيدا عرقتان وحمانتنا الكوري چيي ورنتي إن بدن آنو قيرين هداونا ري برعو اما قوبل دا باري إن آنو هلو مشينكي لغو باري حانونكا iyo maxay heeteena iyo wax iyo agab kalaba maanta waxaanu kala wareegnay wasiirka uu nagu wareejiyay 4 item 2 mashiin oo ku wadhaliya oxygenta iyo gaari ambalaansa iyo mashiinki lagu baarayay xanuunka CPR ska aha ilaahay ba mahadle wa PCR ki aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya wasaaradda caafimaadka wasiirka iyo tiimkiisa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay إن شاء الله تعالى رأيت قدر يرب رعاه وحي إنه كسر جينا جد جا إنه كل واقع إنه الله هين وحبنا مسوق قارين هرنا وسير كواتو إنه كهنا سيدنا هرب أول شيء جاي وحي إنه تبي إنه كم ده ما أنتنا أنتي أقول مهم سنيد أي إن شاء الله تعالى ما أنت لأنك ورجي وعلمي محمد عمر المراج وركة تلفزيون كبدعس هرجز مركزتا ملكستا يو وقتكستا بدعس 24 TV كلاس عورك ودم بي سومالي دا يا عالم كبا isdhexliga ay dhacayaan badacas 24 TV soo kale waxaad nagala socon kartaan barnaamijyada bulshada sida Facebook YouTube iyo soo kale Twitter si aad u noqoto qof kugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo galno fadlan subscribe saar gambalaalka riix barteeda YouTube sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka badacas 24 TV waa weelka waxa aad tabaysay